barnaamijkan loogu magac daray Karma oo xaflada lagu daahfurayay ay ka dhacday hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay marwada koobaad ee dalka Marwa Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde wasiirada caafimaadka qorsheynta waxbarashada diinta iyo qafta wasiir ku xigeenka qoyska iyo arrimaha bulshada agaasimaha guud ee wasaaradda faafinta shaqaalaha caafimaadka kulliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka golayaasha iyo mas'uuliyiinta hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ugu horeyn agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Cusmaan Xuseen Warsame oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa sheegay in barnaamijkan yahay ololaha qaarada Afrika go'aansatay inay ku yareyso dhimashada badan ee ku timaada hooyada iyo dhallaanka loona sameeyo daryeel caafimaad oo lagu xanaaneeyo wasiirka diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed wasiirka qorsheynta Dr. Saad Cali Shire wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan wasiirka xigeenka qoyska iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaguna si wada jira u sheegay inay wasaaradda caafimaadka ku garab taagan yihiin qorshahan isla markaana shacabiga ugu baaqay inay meel uga soo wada jeedsadaan daryeelka hooyada iyo caruurta taasi oo ah furaha horumarka ee dalkeena Soomaaliland waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyagoo ballan qaaday inay diyaar u yihiin taageerada wasaaradda caafimaadku uga baahato wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Saleeban Ciise Axmed Xagletoosiye ayaa isaguna hadalladii halkaasi uu ka jeediyay waxaa ka mid ahaa maanta waxaanu isugu nimid inaynu ku daahfurro ama halkan aynu ku launch garayno olole lagu dardar gelinayo sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada hooyadu marka ay dhalato geeri lama baajinayo laakiin muhiimadu waxa weeye waxa la yareynayaa sababaha keena waddankeenu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo muraac waxaan umaleynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya boqolkii kun ee hooyo dhala kun iyo afar iyo afartan baa dhintaa kun iyo afar iyo afartan inkastoo afartii sano ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo uu xilka hayay runtii waa qabtay wax badan oo la taaban karo kun iyo afar iyo afartan bay ahayd dhimashadu waqtigii madaxweynu la wareegay halka afar sano ka hor waxaanu hoos u dhignay ilka sagaal boqol weyn boqol iyo afar iyo afartan bay hoos u dhacday waa guul iyadoo dhaqaalaha waddankeenu iska liito haddana madaxweynuhu wuxuu mudnaanta koowaad siiyey in la sameeyo wax kasta oo lagu badbaadinayo hooyada haddaan tusaale idin siiyo waqtigii madaxweynuhu xilka la wareegay waxaa jiray shan iyo siddeetan xarumood oo lagu magaranaysa dumarkii caruurta ah iminka waxay maraysaa afar sano kadib boqol iyo shan iyo labaatan afartan xarumood ayaa la kordhiyay intii madaxweynuhu joogay waddanka markuu madaxweynuhu la wareegay waxaa jiray siddeed ambalaas iminkana waxay maraysaa konton ambalaas marwada madaxweynaha marwa aamina waris sheekh maxamuud jirde ayaa iyaduna hadallaay halkaasi ka jeedisay waxa ay tidhi
geesta kalena markii xafladdaasi dhamaatay waxay masuuliyiintu soo kicitaan dhinaca wasaaradda caafimaadka waxaanay marwada madaxweynuhu dhagax dhigtay dhisme lagu hirgelinayo xarunta kaydinta dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland kaasi oo loogu talagalay in lagu kordhiyo xarunta kaydka dawooyinka ee qaranka waxaana wasiirka caafimaadka oo halkaasii hadal ka jeediyay sheegay in ay wax badan ka tarayso baahida xagga kaydka dawooyinka oo dhismahani uu faa'iido weyn u leeyahay Marwada madaxweynaha oo iyaduna halkaasii ka hadashay ayaa sheegtay in ay wasaaradda caafimaadka kala qayb qaadan doonto isla markaana kala shaqeyn doonto adeegyada ay ku horumarinayaan caafimaadka bulshada kuwaasi oo uu ka mid yahay bay tiri barnaamijka Karma ee lagu yareynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee maanta la daahfuray